Mutanaha Media Production in Ismaaciil Haaji Cabdalle wallahi waxa kugu dhacay aad oo xumahay magaradi wali waxa taaganahay Ismaaciil oo iska sawir waa laga baxay dibka taaganay oo Ozil mar Ozil ninka lagu aha baaxad leh aad aragteen waxaan daawadeen meel kasta dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan runtii waxaan ka daawanaysan mataana hamidiyo waxaa luun yihiin aadi aadeen waxay sameeynaan ay u yihiin wax aad aad u qabdaran durda mataanaha media markii Ismaaciil Haaji durda media oo kasoo tagay wuxuu furtay as Ismaaciil as iyo Super Ozil waxay furteen mataanaha media intaas oo sano laba sano saddex sano haday ahayn waa ay jirto intaas oo video soo gelinay adiba ku taxnayd waa arag si loo dadaalay waxyaabo badan loo gelinay ugu dambeyn ka waran hadii mataanaha media oo qadka laga saaray ama hawada laga bixiyay ka waran oo la jabsaday Soomaali ilaa ka dambeys arintan Soomaaliin haasidnimo ma dhaafayso sanad ba sanad ka dambeys waxay iska jecel yihiin inay iska dudulmiyaan daraad dudulmeedii ahayd haddana mataani meedii halkii qof oo isdhahay fiiriya halkii qof oo maanta isdhahay micna qofkaana horumaray asar maray qofkaana dadaal madan Muqdisho waa dad kale la dhahay ama ruub la lugooya subhanallah maxaa dhigi karnaa marka maxaa sameyn karnaa okay furtuun balbalaarka waa tan aad ka hadlayso mataanaha meedia oo na u taxsiyeynayso oo ka hadlayso arintaas aan daawo wallahi waxa kugu dhacay aad oo xumahay magaradi waxaasna wax laga gudbaayo waaye wali waxa taaganahay Ismaaciil oo iska sawir waa laga baxay dibka taaganay oo Ozil mar Ozil ninka lagu aha baaxad leh aad aragteen iyo madax aad u maleysa gornya aad u maleysa aad aragteen mar Ozil laa ninka cayif ka batay wax weyn weeyeen wax weyn ma ahaante in waxa ku dhacay YouTube-ka khaladaad awgiis jiro YouTube-ka waya qaladaad aawgiis jiro qalad yar aa ku dhacay qaladkaasna intii laga xalinayo reer mataanaha media waxaan leeyahay dhammaantiina waan ii taagannahay ani furtuun ahaan macal asxaabteeda way ku taagan yihiin marka reer mataanaha media hadday aanay balbalaadka official ay ku dhex jiraan qayb ay ka yihiin iska sabra qaladaad yaraa jiro intii qaladaadkaas laga saxayo qaladaadkaas hadii la saxo mataanaha media sidaad horaan ugu barateen in muuqaalaheeda oo haween iyo maalin loo soo fasaxi jiray mataanaha media waa loo soo fasaxi doon muuqaalaheeda sida horaan loo soo fasaxi jiray si ka daran in loo soo fasaxi waxaa jiro khaladka qofka bini'aadamka waa ka dhaca khaladkan soo u dhacay iyo muxuu ku dhacay khaladkan lama dhihi karo mataanaha media waxay ugu dambeysay video minkii soo ay soo saarayaan macnaha marka ay joogaan videoyaashii vlogyadii ay soo duwayeen ayaa ugu dambeysay mataanaha media qofan kaseen ma jiro waa maya Soomaali weyn oo dhan meel walba ay joogto mataanaha media aad iyo aad u kasaaya Ismaaciil Haaji Super Ozil aad iyo aad u kasaayaan okay waa waa kana mataanaha media videoyaashii video kamid ah oo qof kale iska soo qaatay mar hore muddo adiga bilooyin soo wareed qof kale iska muqta dadkan youtuberada eegan oo cusub video walba ayaga ay lahayn oo iska soo gashanayaan wax ku helayaan halkaasna wax leeyahay sidaa subscribe iyo wax hal views la ku heshin video aan lahayn iska gelinay waxa ku leeyahay suu asugay beelatay okay macna video ay soo xadeen oo soo geliyeen xoga waa kana mitana ay xusuusina dadka qaar waxa laga yaabaa inay ku raaysi mitana media ba yaa lahayd Ismaaciil Haaji waa kana xoga aan daawan waa kana ay doona qof walba video soo direyna sheekno video soo qorax badan waxaan la soo wadaagay Blue Hebel video soo qorax badan waxaan la soo wadaagay Blue Hebel si aad in ka niyad u heshaan oo ay noo dhaxmarto wada shaqeyn wanaagsan
أنا ميديا واقعي كاس أي الله سمال بدو واتقاني ما شاء الله متانا ميديا وعلى جبسدي قفكي جبسدي كحال أدل شيء إبلا لا هيول معنا يوتيوب كيس وعلى جبسدي يا جبسدي أنا جبسدي قف هاي مجر قف والبو محنك أقنع لهواي هدي أقع تام محنك أقنع لهواي إلا حاسني مهري أبل فهنا وبش أنا سمال هدي أنا حاسني محنك فائدة الملح لكن حاسني مد أنا دقف ولا لكن إن لجوين بو دان سب نوت هاي بو إلا سوب تا قف كم عاب نو هر مرة جود دلال كم بدو قف كم سمينا سوق سمي كرا قف كم بريس كيس دعسنو أسيب كام مش خوص سوق مش مشغول كرا سو بريس كسكرا سكرا عيالو مشغولا قف كي مركي او سمي دال بر فر بدن جود فر بدن فيديو يال بدن او سمي كون فيديو او كدبايين هي انت فيديو او هبد كم خان لغا تيرتيرو ادو جود انت نو سن وحا او سو بخينيس او كتداليست او مانتا ميل ادن كو اوغينين او قف كي كا قاتن ادن اوغين الهي كا اسين نفسدا سدا عمريلت ام سدين قلت نفتاد ما كان سو ما حدينا نفكرين مركي ادينو سدان عمل وا غويمدينا بدن الا وخي سان اون هان الا غويمدينا بدن hadii lu goomeen iska dhaafo qof walaalkii loo naxariisto marubo loo qalbi jilaaco marubo si walaalkii loo xariiri oo xumaan iyo waxba aysan gijin ilu gooyeydan ahayn ila waliban lehen mar hore hor ma gaar lehen laakiin nafteeni aan kalsooni ku qabo maxaa naf kale kalsooni aan ku qabo karnaa marka lu gooyey xasidnimada Soomaaliya unaan waaw dhalani ba maantaas kulli qofkii asrintaas sameeyay asigna is ogyahay ilaahayn oo ogyahay maanta dad qofka bin aadinka is dhayso kuma ogo kuma jeedo lugo isaan hadii is dhayso laakiin ilaah ku jeedi ilaah ka jeesina adin sababtoo ah qof muslim ah oo walaalkaaga ah ayaa lugo ku sameeyay ilaah hadiiskii nabiga uu waabeenaysay sababtoo ah hadiis muayil ayuu min ahadkum hatta yuhibbu al-akhi ma yuhibbu al-nafs wixii nafsaha ay jeceshahay nafsad walaalkaa jecel uma heeno nafsad walaalkaa waxa u jeclaata in la lugoysho adiga lugoydaas aad sameysid faa'iido aad kaysaa faa'iido inta kale faa'iido inta ku taala ilaah waxa aad sameysid waa lugo waa arin lugoy ah sameys qof walaalkaaga sheegi hami uu lahaa oo waqtigiisa in badan oo gelinay dib malahan hadda hata doos ma saata laazim walaali shalay Soomaalida garab siisa maanta joogan meesha shalay tag oo joogi hadda degdegoon ku gaara laakiin saado lugoydan waxa aan sameysay oo ilaa inuu ka jaysin doono man kuliwaan doonintin dunida inta nooshaan man kuliwaan doontid aakhir ka basi daran ila qof walaalkaaga oo musul ah ayaa lugoysay lugta ii labada ayaa ka goysay adiga lugta ii labada lugoydi ma fiicno waxa fiican mar walba qofka musulunka in aan lugoys ma fiicno qof sheegan ku soo dadaalay waqti soo gelinay juhdi dadaal badan soo gelinay oo noloshiis inta badan u huray adii maanta aan kala guud wax ka xumaan lahan ib malahan asin waxa leena waxaan wal kulay wax shee walba wax ku qoran shee walba hadii youtube si wajib sanan hore yaalo sheegi wax shee gacanta aad okay ku dhin horta shee walba horta qofku isku dayay laakiin adiga u fududay kar adiga mashquulsan amal sheegi hadii aad taabato laazim uu ku dayay geedka laakiin adoo mashquulsan hadii sheegi aad taabato macna aadan taaban laazim waa arkay kulay wixii qoran horta wax qof cili karta malahan taana meedi kulay wixii u qoran way ku dhacay wixii ku dhacay kulay waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay dib dhaaf ugu ilaahay ilaahay ci degdeg ah wax uu soo xili insha Allah wax kale aan dhigi karno ma jir aad iyo aad ugu xunahay waxa ku dhacay walaalihiin waxaan dhigi karnaa kulay insha Allah ilaahay hawso celiyo am ilaahay wax ka bedelka khair badan alaasi ayaan leenahay wadunkan sidii bimaana mar muruga kama dhamaato mar walbo wixii ku qan qofku wanaagsan mar walbo tumsiib wax qofku wanaagsan horta mar walbo horta amar allah uu ku dhaca qadar uu ku dhacdaa imtixaan uu galaa qofku xun war siisib inta haysat malaa laakin qofku wanaagsan mar walbo waa imtixaan dunida waxaan waa wax yar oo imtixaan ilaahay uu xor dib malahan hadoo keedo ilaahay uu soo celiyo uu soo celiyo hadoo soo celiyo dib malahan mid kale sameeyaan walaalihiis kale galabka siinaya maanta ni joogo anagana kamidnaa insha allah waxaan rajaynaynaa wixii wanaagsan inuu ilaahay waafajiyo video meesha aan soo googobayna waxaan ilaahay video xiga aan balanaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulnu aan oo xiisa